مدحوينها جمهوريه الصومالي لان مدن موسبيح عبدي او ساكا سعودال شغو كتغي قبل كالساحل مغالا بدحتي سبربرا ايا دقاح دقاي دسمها هاما كايت شدال او لغبيني حرونتا هاما ها كايت كشدال كقرنكا اي جمهوريه الصومالي لان تاسو اي صومالي لان كمال جرينيسو شركة ترافيقورا تاسو لقالها كوبا حيا او يهي كنتون مليون او دولار وچغ كواد وحانا مدار كبربرا كسو دقي وفتي كسعودا شركة ترافيقورا او دلك جمهوريه الصومالي لان او يمي هرقلينتا مشروعا او منفع وين او فردي دونا بلشدة جمهوريه الصومالي لان انتا كدب مدحوينها جمهوريه الصومالي لان مدن موسى بيح عبدي ايا كاقب غلي مدن لو قده فروي داقح ديقا دسمها هامها كايد كشدالكا اي بربرا وحانا قوبتا مدحوينها كوه لاني حملة كميدة قولها وسيرها دا قدوميها شركة دا ترافيق قورا سفيرك دولة دا ايتوبيا افردية الصومالي لان قدوميال ماريال اقاسميال قود قان عصدتو ايا مدح دا دقمدا بربرا ايا قبل كساحل ايا مرتي شرف كلي اولوغو عسومي مدشا مارياها هامها شدالك قرنكا اي جمهوريه الصومالان احمد ابراهيم عبدي اي قدوميها شركه ترافيك غورا حادي هالوجي اي شرحات كبحيي مشروعا اي منفع كدوغان اي لغا دخلي دونو اي وحيابها اي الصومالان كودا شقيان كشركه هان ارو ما هنقو مدحوينها جمهوريه الصومالان مدن مصبح عبدي او جهدي وين اي وقتي وين رنتي اد او بخي دور كيسو او دنبي طلبه كسته او لاقادي بلا سوداي oo haddii ay shiru soo jeeday si umxuha nimanka tarafaguura oo u qadciyo in Soomaaliland ay maal gashadaan waan ku guuleysanay maanta wa alxamdulillaah rabbil caalamiin waxa kale oo ma hadnaqaya wasiirka ganacsiga Mr. Sajin Saahibkay oo isaguna saasi leeg isaga iyo tiimkii la shaqeynayba tiimkii la shaqeynay si fiican iyona muxuu hawshoodii si fiican uga soo baxay iyo wasiir Saad Qudhiisa oo isla hawl badan ka qaatay mashruucan maanta alxamdulillaah hadii aan daa furayno taana ilaahay maadi maanta ayn ka qabeelay shidaal marka taas waxa uu soo dhawaa guul u soo heeytay jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliland Trafigura plans to invest $50 million over the next 3 to 5 years and we see that as the first step towards more investments in the future Trafigura is one of the largest independent trading and logistics companies around the world Trafigura's turnover last year was around $300 billion and Trafigura invests in mining in pipelines in terminals in railroads and we believe in the Somaliland economy and the potential of the Somaliland economy we also believe that Somaliland has the ability to become a regional hub and not only for its own national economy but also for the countries around it for example Ethiopia Mayerka degmada Berbera Abd Shakur Mahmoud Hassan Eddin barasaabka gobolka Saahil Cali Abdi Abdullah Cali Asse aya iftiimiyay horumarka dalka Soomaaliland ka socda iyo sida ay u mudan tahay in bulshadu ku mahadiso oo ay garowsato waxa ay maanta u tahay Soomaaliland oo dhan gaar ahaan gobolka Saaxil farxad bay u tahay inaynu halkan maanta lagu furo ama lagu dhagax dhigo mashruuc aad u ballaaran oo maalgashi Soomaaliland waxa ay haysaa tubkii horumarka magaalada Barbarina waxa ay ku taagan tahay tubkii horumarka waxaan oo maalgashiya iyo hantida intan leeg iyo horumarka wadankani marayo dawladda qaar baa saluug kaga jira wax saluugaya kursiguna waxaanu ku tashanay inuu noqdo kursi ka yimaada bulshada oo bulshadu ay beddesho qofka farxad weyn bay noo tahay maanta hadii aynu nahay gobolka Saaxil in maanta mashruuca inta qiimihiisu leeg yahay ee ay hirgelinayo kambaniga Trafigura oo la sheegay taqriiban 3 markab ama 4 markab shidaalkood haama qaadaya in maanta uu madaxweynuhu inoo dhagax dhigay oo ay maal gelisay kambaniga Trafigura maanta cid kasta oo uu kaga jiro hami in ay wadankan madax ka noqoto in aan qori iyo muxuu ahaayay hanjabaad kursi lagu fuuli karin wasiirada wasaaradaha ganacsiga maxamuud xasan saad saajin iyo maaliyadda dr saad cali shire ayaa iska doomaray ahmiyadda ay mashruucyada noocan ay ugu fadhiyaan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo bulshadooda waxaana tilmaameen maraaxilkii uu mashruucan soo maray iyo midhalkiisa waxyaabaha laga faa'iido doono maanta arintan la joogno
آديات بانجي فرحات قليسا واي وحويا شركة وين وين تالي وعالم كميرا بلا كله سودي رشاد اكو سودي رذين إنه سوائل لاندمارك شلان آديات بانهر تيقوم بهندقية إنتا شكو ما هترا فقرون لها اتباده وحن رجين إلا ترا فقرون لهم طيدو وفوريان انفسمت كلاو فربضاني أو سوائل لانو يبادو لكن سوا حوائيان ضدك السوائل لاند إنه آمينان هرومبر إلو بهيا هدي اللي آميني وايا وحسكوها هاي سنو عدنا إنو يمر ميسو أبد كيلنا نقول ترى قلي وإن أبد كيلنا أضيار إنه موت هاي برواقه. I can say that today is a historic day for Berbera, for Somaliland, and for Travagura as well. We laid the foundation for a tank this morning. But that's just symbolic. Indeed, we laid the foundation for a long-term partnership between Somaliland and Travagura. Our vision in Somaliland is to establish a logistics hub, a transit hub, and a transshipment hub. مدحوناها جمهورية Soomaaliland مدن موسى بيح عبدي أي شرحي أهمية أي جمهورية Soomaaliland نقوف فرددن مالقلين تشركة ترافيك غورا أرد قال ماليديد كم مالقلين إيسا كابي أشر دقالها أي جمهورية Soomaaliland هذه أدبان مفرح سنحي إنا كسو قيب قلو حفلة دن لقونا يحرق أي اسمي العصب أولو كرنيي هاما كايتكا أي قرنك وحنا هذه أدسودوين إيا وفتق ترافيك غورا أوه قامنا يوم ما دخل يوسف خيسي أوه يبيد إن كقائب قرانا حرقان مال قريان Soomaaliland خرشتان كونتر مليان طلابة أوه الرئيس وان آل سؤال ويهو أمباسر كالدولة دي إثيوبيا Soomaaliland أمباسر دريل أو كسو قائب قرانا حفلة دان ترافيقورا وحاي Soomaaliland بلان قادسان نفت قريو wada shaqaysi wanaagsan iyo horumar inay kala shaqeeyaan kharashkooda ama dhaqaalahooda iyo dadkooda iyo qalabkooda ay amaan ku yihiin Soomaaliland waxaana kugu dariila ganacsiga Soomaaliland oo iyaguba aan dhaqaale yareyn galiyay dalka imikana wada ayaa ku marxaatiya waxaan soo dhaweynaa cid walba oo magaran ku sameynaysa dalkeena madaxweyne biixi ayaa dul istaagay kobcinta dhaqaalaha iyo kaalinta ganacsiga Soomaaliland ay ku leeyihiin korriinka dhaqaale ee jamhuuriyadda Soomaaliland 27 sanadood ee u dambeeyay waxaan u baahdaqaynaa shirkadaha waaweyn ee Soomaaliland oo markay iyagu maalgelinta bilaabeen ay xoolo xoog leh oo dhismaa oo shirkadaha galiyeen dalka in ay ku soo dhireen kuwa shisheeye haraha halkaan ay ka sii wadaan waxaan u maleynayaa Haaji Maxamed Saciid shirkadda Habshiil odaygeedii inuu joogo halkan waan filayaa isaga ka wakiilaan u maleeyay intee kale aad iyo aad baan u qarar ahaan iyo mahadbaad ku mahadnaqayna hadaa tihiin shirkadaha weyn ee Soomaaliland halkan ka sii wada qalankiina sawu sisa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa ka waramay xaaladda guud ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo muhiimadda ay leedahay isku duubnaanta bulshada jamhuuriyadda Soomaaliland maanta dalku waa nabad way jiraan dhibaatooyin waxaa ka dhibaatooyinka kamid ah arrimaha ka dhacay meesha la yiraahdo go'da ama gacaliba waxaa kamid ah dhibaatooyinka ka socda asxaarood walaalayaal adduunyada ilaahay wuxuu abuuray shar iyo khayr oo nolosha bini'aadamka ku xidhantay marka mar walba khayrka loo jeedsadaba mar walba horumar loo jeedsadaba mar walba la doonayo wanaagaba cid shaydaan u adeegaysa ama shaydaanba wato oo dhibaato iyo wax aan ummadda dib u dhac ku sameeyay ka hor tibaada jira anigu waxaan leeyahay cidda maanta dhibaatada Soomaaliland ku abuuraysa ka hortagaysa waa cadawga Soomaaliland oo doonaya in aanay Soomaaliland horumar dhaqaale mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba aanay horumar sameynin waxaan sa ku kalsoonahay in shacabiga Soomaaliland meel uu joogaba
وكم ديسي هاي إنه أجهزته هرو مركة كان هرتغو وح الله يوحيك هرو منا ينبضة هرو مركة دولة نمدة يقرأ نمدة سومال لأن بقول كيا بقول باك خلصون هاي وارتها إنه سكاك الدفاع دورنو عيد كستا أو دونيسا إلى سومال لأن هرو مركة إذا يمدة حبرنا إذا يقرأ نمدة لطيقة لطانا iyaga ayun ba dib iyo jab ka qaadi doora boqolkii boqol la hadaynahay umada Soomaaliyeed taasina gacmaha isu qabsanayna wixii qaladaad yar yar ah ee la sax karana waxa lagu saxaya dulqaad sharci isu aqlin iyo walaaltinimo qofka taas aanay u qurqursaneyn ee doonaya qaranka inuu dubiyo qarankooda waa ku wajib inuu ka daafacno taas aan ku dardaaray umada Soomaaliland Ridwaan Cabdi Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.